بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال ملبو عالم كاد كجوكتان كوسو دوادا ورك صومالي كيبو اللو حيلي قاند انكاق ايمان ايا استوديا ها مغالا دا نيروبي انيقا عبدالله احمد علي ينا حيلي قاند ديا راخو دو بداد كو داوان دون تان كو دو قو دور كرون وحا كمدا سيدا عقوف و صومالي او كي ميد ودن كشينا ايا وحا لغو كرانتيل ايا قرون كاد ياردها ايا اذن عادي مغالا دا مقدشو وحان ارين تاسي كادا شي وزارة عافمات كصومالي ehelada darawalkii kaxeynayay gaari hoomey ah oo dhawaan duqeyn ay ku dileen ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in loo dilay wiilkooda si bini'aadanimo ka baxsan wasaaradda caafimaadka ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay mashruuc sare loogu qaadayo daryeelka caafimaadka maskaxda madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa waxa loogu baaqay inuu iscaasilo wararka kale ee dibadda aan idin haynaa waxa ka mid ah miisaaniyadda sanadeedka UK oo lagu dhawaaqay iyo waddanka Mareykanka oo joojiyay diyaaradaha ka imaanaya wadamada Yurub qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaad gurdhow warka ku daawan doontaan hadii ay bakaraal noqdo diyaar garowba balse ku soo dhawaada qadarada adeega bulshada.